الحمد لله تاجنا نولشي نولشي ايضو برافت ايضا فبلكي اهلكي اصحابتي عادنا الساس ملاح قاوكت منايا مفانتي اي واحا ايقو عيسن كوسو قرا طلبات هدا روشي يسيد او والله عار صباح مانان اما ابالانسو هاوين هورا ايقبت باتي هاوين هورا ايقبت باتي ما اوكشين من يرئنا نينو قدو ادنو يا ادنو ايقوصر صبتا وايدا دان سنسين تذالك يا ربتين مفانتين ويسوك العلاسي مجوكتين ريا دلو قف كلسوني بقال في بقال خبتوا مفانتين او هاتنا قف وليد قرقريسا ان لسورة سدمهان قف سلامت كوحاك كودبين ان دي انا مركلي قبض بضيو اهال مرهد لا تنلوات تينا هاتي سير لغاها مسفر لغاها ان تاسب لغا ما عمسلهين مفهنتي تاسو حالي والحمد لله إلهي أكون مهد علنا يا يوارد كي سوكري أقلاق لأي تربية يوحشوك يوسوكري مفهن من أمر بحالة الحمد لله يوحي وارد كي سوكري تانكيو أو مهد علي وحا صوحري إن تدك سوشيال ميديا كجرو انتري ماليسيا هالقف مسالة وقالي كرمان انتك الوحا قف وهري سوشيال ميديا سوشيال ميديا حمان iyo samaan fuulay hay badana aanay u leeyahay samaanta ee dhankiisa fiiri jir xumaan uma isticmaali jirin deemada qana hadaada caana tahana wax walba sameeynaade adey bari waxaan waa wax xaraayo oo meeshaas ku jiraa maanta xumaan hadaa sameeyo waliyad kama baxayaan faante deemaanta dil latina la soo ceenayaan waliyad wax lagu caayo ama soo helaayo iyo tirtir ee aan faante talawaad marka ay dulbooleeyay nolosha social media kuma xirna ma fahantay aniga nolosha barefada ee taafimin haday taa hadda isugu xirtay alxamdulillaah taagana nolosha ayadoo barefad ee taafimilkay ehelkay asxaabtay aadan saas madax qaadato manaya ma fahantay ee waxa ay ugu ceysin ku soo qora talawaad hadda ruu sheegaysid oo wallahi caar soo bax manaan ima ibalanso haween hore iga badbaaday ma fahantay haween hore iga badbaaday caar ibalanso caar tan waa ta ka shaleen lahayd tan waa ka shaleen lahayd ku dhahay been ku sheegay anee qoraalkay ficil ay dheer horan uu ku sheegay qoraalkay ficil ay ugu dheer luqadda ka soo ceetan hana soo bax marka booto badan wax ma taraayo ma fahmino اني ادم ليس اسلو جوكنا اني وقت اقوان وايلاد كليا ما ركيلو دان فهمينو اني هذا الكير فعلا يدير مر ما لو ما نو كوسو العلنا دغانو كو ادمايا فهمت ملك قرا كل ملك قرا اصابحنا دا دوندي مرك خليغدا لجيفا باور كو دحس مغالك دح بريك لكن شبق واي كو سو دعسا مر ان شبق واي كو سو دعسا يا كو دحاي وانا كشلينسا مفهمينو وانا كشلينسا يا كولا اهان مركا تينا فري وانا قوشدي هذا هو اللقباء نبا مدو خد بسيرك وقبي نكا سحاف بالي راه سحاف وحاجر تقبر وقبا وانا اللي راه مركا قبر دبو دلا ريما ليش يوي اقجين قبر دا آد بو دلا مركا خار وحاد عدا ان اي دريسك خقبتان شو قبر دليا sulda ma maqaysa sulda ma maqaysa yidu dilaa yidu suuxun buu dilaa waxaad ka soo daaban ka dhaab muqaalo waxa jira rebelation intee xanta cilin waayeen ay ku baafinayo ku soo share gareen kara tiktok talaftiga sayarka kama degal dhaho waa soo daawan karta een gabadha aad buu dilaa een xataa waxa jira rag ay ku kala dhinteen sida arimaheen oo kale meeqa ciyaal ayaa haysa ono waxa mid daal doosha la weydinaya naagaha qaar baa jecel in la dilo oo rag aan ka tagin naagaha la dilay ee rag jecel baa ila naagaha qaar baa ka yareen la dilo maya malaysia waxa jirta in adigu ma fahmi karto dhaqan yar oo waxa jira ee koonfurka oo dhaqanka ay ka diban naagtii waa sidii naagta baa loo dhaqmaya naagta baa la xifaaltamaya meeshii aaday macnaha nooc min al-habsi adu ma aragta iya qofkii nolosha sigibgiisa la gelinaya marka waxaa jira muuqaalo badan oo laga duubay
tiina faray oo iyadoo madal la joogo iscelin weeyday guurkan maaha waxa kan hadii ay soo baxeen markii uu leeyahay xanta muuqaalka daawanaysid waxa kan hadii soo baxeen muu yareem la soo dhawaa ogeysin mar hore ay ahayd hawshata marka waxa dhacday in muuqaalo badan ay ka soo dhaxbeen in tiina faray oo leh hadii barnaamijka aad iga joojin weeydin ninkaagaan guursanaya saxaafan ku dambeynaya iyagoo laabta isgelinaya haddeerna markuu ogaaday ninka saxaaf la yiraahdo aad buu lacag jecel yahay danka lacagta aad buu markuu ogaaday in ninka maquusta la yiraahdo shiikhaalka ah inuu nimanka habargidi lacagta uga furanayo gabadha wuxuu go'aansaday inuu xiriirkiisii xoojiyo safar iyo waxbaa la ogaaday anna waa kacday barnaamijkii waxba kama qaban karto waa ka adag yahay inay baraha bulshada ku dagaalanta iyo bilowda qaabkay u dagaalamaysa marka si aan loo dareemin inay social media filinkaana si qarsoodi ah iyo waa guursatay baa la yiri u kiciso si uusan saxaaf u safrin hoteelka lagu leeyahay odaga adeerkeeda iskale waa run hoteelka dowladda soomaaliya waa aabaheed waa meel hadda hoteel baa loo bedelay xataa bangi ma ah gabadha youtube-kii baa ka damay tiktok-kii baa ka damtay dhaqaalihii sidii hore uma soo gali jirin meeshii maleysiya waa ka soo tagtay waa iska mar iska aad weyn ilma u jooga lacagtii hore ma soo gasho okay waxaad ii sheegtaa gabadhan tiina faray nin baa qaban jiray oo hal cunug baa haystaa baa laygu yiri hadda tiina faray may madax banaanto lama qabo hal cunug ma haysataa cunugna waa la qariyaa oo qabiil yar buu ka dhashay cunugna way dhashay cunugaas hadaba ogahay anigu laakiin kan la qariyay qabiilka yar ka dhashay muxuu yahay ma qabiil yar qabiila yar ka qabiilada yaryarka ah oo horta niyahow anigu waxaanan hubin badanaa ma sheego dadku way garanayaan no horta midda xigta qabiilka waa aniga laba siyaabood baan ku maqlay cunuga marna way iska soo ridayna waan maqlay wayna qarisaa labada waan maqlay marka cunugu qabiilada yaryar qabiil la yiraahdo wadalaan gurguurtay oo soomaalidu ay takoorto oo qolada midgaan qofka laangaabka ahba ahay laakiin dadkan soomaalidu ay madhibaanka u bixisa la dhashay iyuu ka dhashay okay hadda midaan weydinayaa ayaan leh nin hawiya tahay waxaan ku weydinayaamajartan waxaan ii sheegtaa tiina faray hadda ninka la sheegay saxafi waa qabiilkii horta bal saxafi waa qabiilkiiha saxafi qabiilkiisa wuu qariyaa laakiin sida saxda ah oo hadda la hubo remilesio dhan og yihiin waa nin saxda reehrul ah ree ayaan lah tayada kale aniga soomaalida halkan waxaan ka cusanayaa qolkayga badanaa waa ka sheegay annaga warbaahintu sideedaba ceeb ma leh gabadha tan adna la yiraahdo way dhibaataysan tahay mental bay u dhibaataysan tahay hadda hilibkii baa ka batay miisaankii baa ku koray waxaasoo dhan fikirka dhiigkar baa laga helay dhakhaatiirta iyo dadka maleeshiya ku nool oo dhan way ogyihiin gabadhaweydinaya tiina faray saxaaf ma qaba mise ma qabo mise arrinkani waa baraanki muxuu yahay horta maleeshiya waxaa ka jirta dhaqan ah waa kusoo cansaarayaa oo guriga sidii qofku qabay ila joog mustaqbalka hadhowna waa ku guursanaya maleeshiya o dhan way ogyihiin hadda maleeshiya gabdhaha ku nool oo dhan idinku kama warhaysaan laakiin kulligood xaalad culus bay ku jiraan gabdhaha waxaa jira maleeshiya xataa maleeshiya nimanka ku jira maxay ahay safaaradda gabdhahaasi xun bay ula dhaqmaan abuus bay ku sameeyaan marka saxaaf gabadhan la yirahda tiinaha faray marka hore si caadi ah ayay guri marba buu u tegi jiray laba beri buu ku maqlaan jiray markii meesha ay kasoo guurtay dagaal faamili ah ayaa lagu qaaday isaguna ma uusan kala jeclaan jirin gabdhahana waa ku ciyaaraa u sheeko kaloo aysan ogeyn baa jirto lee maleysiya dadku banaanka lagama ogeeda ninkan wuu iska safraa mar banaanku doonu la safraa ma gara ma qaba mise ma qabo intaa iga jawaab iyada waa mehersaday baa layiri laakiin guur caadi ofishiyaala ma jiro lacagtan ay tiinaha faray sugayso oy hawiye ka qaadanaysa ama ha u cimaamadaan ama system kale ha uga qaadato ma lacagta ayuu saxafi hunguriyeeyey oo arrinka saasu ku wadaa mise gameka mar horeba in loo ciyaara ayaa la doonayay saxafi waxaanu doonayaad leedahay lacag buu jecel yahay ma gabadha lacagteeda ayuu doonayaa horta dadku waxyaaba badan oo ay fahansanayn baa jira maleeshiya loloshaada waa iska adagtahay saxaaf gabadha tan waxaan ku iray longi time ayay u mehersanayd mar hore meel qarsoodigan mar hore u ahaa gabadha tan marba wuu u safri jiray wuuaa
marba uu iska guriga iska gali jiray ee uu iska qabilay ma ogaan jirin arimahan reemalishay ku ekeed hadda maxaa ku iskareey inay soo baxdo safar safar safarkiisa degdeg ah snapchatkiisa ma daawad waa daawad wala iska caayay furuna arama safarkan hadda safarkan hadda degdeg ah waxa sababay saxaaf aad buu u lacag jecel yahay gabadhan beesha habar gidir iyo abgaal iyo yiri waa gacan qabanayna ninka maqoosta ah iyo barnaamijkan wada صح برامج كان وحاول ذلك كان مقول سلي هذا وهوي إمباير ماملا كفرت تلعب بدن أو إلى دور إثنين مليون على ربع إنه قد فتح أو إلى لاعب قال أكون أولي جنتا سحب الحق تلو أركي جور يصير غير كسير ما إلا هوي حد نوى سفر إنه نصاب بحر ولا رسول الله نيو قال إنك تواحد صوت بطيء هسا كعايس أما هسا يكون بهتليزه يدو قبيل يركسو جدين إن الدلاء أي كبر قدي مركا كفرت سيفي عنو بيسو لكن هسا رح مرة أو بهدلاء ده oo yasiday soo duubtay muqaalada meesheeda waan dhex galay waan ahayna waxaad ii sheegtaa naagtan cadcadka ninkan waxa leedahay uu dilaa naagu waa ku ninka markuu dilo ka tagi jireen waxay gabadhan la joogtay marka ninka dilaya markasta dilaya ee leedahay markasta uu dilaa oo waa la wadoogay Malaysia gabadha waxaa jirta gabar iyada la dhalatay oo magac bay leedahay hadda ka hor ninku furi jiray ii sheegay gabadha la dilay jiray waxaa jirta gabar la yiraahdo Amira qurux gabdhaha iyo cadcadka diinta islaamka iyo ninka waxa ka ahaa okay way atoos wartida raadarta way way en sabti qaliga inta saynu kusoo gabkeenay fadlan hadii aad muqaal ka heshay like nusar hadii aad nuu soo taayna nuu soo biir en nadir kelisi ka subscribe saxira noo dhiman dadka 1 million ay vote gartan karsi inta kalena en sabti qala nuu soo biir doonta nuu dhameystir doonta insha Allah bil kareem en waxa aad tagaysaa sidii nabad kadi walaalkeen ahmed wadiin leh guuleysta